maxkamad ku taala dalka Ethiopia ayaa 60 xubnood oo ka tirsan al shabaab waxay ku xukuntay xabsi u dhaxeeya 2-18 sano kadib markii lagu qabtay dagaal ay la galeen ciidamada Ethiopia. Xubnahan ayaa la qabtay 2 sano ka hor kadib markii ay ka soo gudbeen xadka Soomaaliya ay la wadaagto Ethiopia, halkaasii oo ka dhacay dagaal qaraar oo markii dambe ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku guuleysteen inay dib isaga caabiyaan weerarka. Sida laga soo xigtay booliiska federaalka Ethiopia, kooxda Al-Shabaab ayaa qorsheynaysa inay saldhig ka sameystaan deegaanka Soomaalida iyagoo ka faa'iideysanaya habsanaanta amni ee gobolka iyo colaadda gudaha Ethiopia. Xubnaha la xukumay ayaa waxaa ka mid ah 2 hoggaamiye kuwaas oo lagu xukumay xabsi daayna. Inta soo hartay waxaa lagu riday xukuno kala duwan oo xabsi ah. Ciidamada ammaanka Ethiopia ayaana dagaalyahanada Al-Shabaab ku soo qabtay howlgal ay bishii Julaayo 2022 ay ka fuliyeen gobolka Afdheer. Booliiska federaalka ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay socdaan baaritaano ku aadan 6 kiis oo kale kuwaas oo lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.